مواطن كدواد لحدن سنو اياد مرتكة تهي سياسة دالكاغا لغو هغيو وحانا مسير كاغا لوهوس فريستا شخصيات كوبان او كراس لغو متلو ايبسدا مسحبا صوماليا وحاي كاقود بيسا دورو شو ينكي مسوق ماسوقا ننجع ليسيغا يناس موجينتا مدد دير كدب وحالا صول لابايا الباكي دورو شو ينكي دادبنا اي سببتو اها حسيلوني درد سياسة داد يني تبقو مدد وحانا لوقود بيا هيرقلين تهانانكا دورو شو ينكي قف يعود وآه يدي ديلا بلشو إيرا جد مقرادي داد وحانا كنتوني شان سنة كدب لرومينيا ريادا إيرا بتان كشعب كصوماليا ديكو آدن إن مرؤونا يعودكو داكو عيلبحان مدحوينا عجموريا دا فدرالكا صوماليا مداني حسن شيخ محمود واللابان مر لغو دورتي دورو شدد بان مرنا لغو قوليستي وحاكاقو آن إنان ودادا سيقا اللوعان يقود حاها بدان ديب لغو لابان وريار رالكا الدور شدد دا بان ديا واي قفكو قوقان عسان وإني عدالت إهد أو صح إهد أو أن لسكو ظلمن أو أن لسكو جور فلن أو خلطات أنا كبد عن مستوى كستة قفكو قوقان عسان واي ضد مدحوينها وحصل وها أركتكو بسان ديمقراطية حسبية سياسة دي لولا فكر بيد وحونا حدون يتير دحادو يهي ورشاها شعب كلو قد وين يحكمك سيا أسو حشان ولا نحساب تمان داتكو كومة تليين ميساسك سياسة دا دل والبقو مانتا كونا لونا يد دورشو قفي عده وحصو مري مرحلة دا يادك تهي كودي رشادة إن شعبك أود اللو عليو ودنك جمهورية دا أفريكا دا دحي واتوصالكو هبون مرحلة دا مانتا صوماليا كجرتو dowladda oo aan dalka intii sabadan gacanta ku hayn dagaalna kula jirta koox falaag ah waxa sanadkii 2020kii hirgelisay doorasho qof yood ah dadka doorashooyinka ku xil dheer waxay qabaan in marxaladii ay xilligaasi doorashada ku qabatay Afrika dhexe ay Soomaaliya haatan ka wanaagsan tahay marka la eego amni ahaan dhaqaale ahaan iyo xasiloonida siyaasadeed intaba hadaba maxaa hortaagan in wadanka loo dareeriyo doorasho leh albeega caalamiga ah ee one man one vote siyaasiyiin ay ku jiraan madax dalka soo hoggaaminayay ayaa caqabada qayb ka ah doorashadii ugu dambeysay mid walba wuxuu manafeestadiisa ku xusay inuu hirgelinayo doorasho dadweyne waxaan ku dadaali doonaa inaan dib loogu naqanin doorashooyin dadban iyo kuwa kale lana aado lana gaarsiyo dalka doorashooyin toos ah oo meel walba ka dhaca waa ballanqaadkoodii maanta maxay ku diidan yihiin si aan dib loogu laaban jaawareerkii iyo qalalaasii doorashooyinkii la soo dhaafay golaha wada tashiga qaran wuxuu go'aamiyay in xukuumadu soo dhameystirto dhismaha gudiga qaran ee madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha gudigaas waxay diyaarinayaan jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami u socodka geeddi-socodka doorashada codbixinta doorashooyinka dawladda hoose waxaa loo dareerayaa bisha June ee soo socota halka doorashooyinka baarlamaanka iyo midda dawlad goboleedada la aadi doono bisha September ee soo aadan si loo xaqiijiyo waajibkaas dastuuriga ah walaayaasha baarlamaanka ayaa maalmahoodii fasaxa gaabiyay si ay u meel mariyaan sharciyada muhiimka u ah hirgelinta doorashada si hannaankan doorasho u noqdo mid la isla ogol yahay meeshana looga saaro kalsooni la'aanta iyo kala qaybsanaanta madaxweyne xasan oo ku suntan oday wada hadal wuxuu xilliyo kala duwan xusay in isqancin iyo wada xaajood lagu raadinayo madaxda maqan mucaaradka iyo bulshada rayidka waxaan ku celinayaa oo aan cod dheer ku leeyahay ma jiro qof Soomaali ah iyo dagaan Soomaaliyeed oo laga marmi karo maanta madaxweyne xasan wuxuu haystaa ku dhawaad 2 sano oo mudaxleedkiisa ka dhiman waa waqti ku filan qabashada doorashada dalku u baahan yahay sidoo kale waxa arrinkan sii xoojinaya in wadanku 2 sano ee la soo dhaafay uu ka soo gudbay caqabado muddo hortaagnaa dowlad diska iyo horumarka sida deymihii cunaqabateyntii hubka iyo ku tiirsanaantii amni shisheeyaha marka la eego doorashooyinka xiisaha leh ee Soomaaliland iyo kuwa golayaasha deegaanka ee ka dhacay Puntland kaliya koonfurta dalka heer state iyo heer federaal waxa u furan hal wado taas oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraan qabashada iyo hirgelinta doorashada safarka 1000 km loo aadayo maxaa la yiri wuxuu ka bilowdaa Soomaal talaab talaabti ugu horeysay ee doorasho qof iyo cod ah 1500 sano kadib walaalayaan waa doon inaan qaadnay ayan qabnaa